aqoonyahanka Cali Kahin oo telefishinka Star maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqo laba beelood oo wada dega deegaanka Ceelaf weyn dhawaan ku dhaxmartay oo la soo afjaray waana uu hambaliyay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha doorkii ay ku lahaayeen soo afjarida shaqaaqadaasi isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri waxaan hambaliyeynayaa si gaar ah hambaliyeynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada arrinkan dhiirigelintii uu sameeyey markuu tegey dardargelintii uu sameeyey go'aamadii ay markaasi soo saareen wasiirku dardartii uu geliyey hawsha baan aad ugu hambalyeynayaa taasi waa taas waxaan kaloo hambalyeynayaa labada ardaa oo markaa wasiirku kasoo jeedo labadaba ardaaba uu kasoo jeedo wasiirku sida fiican ay u dhegaysteen ay u tixgeliyeen markay uu tegey uu la hadlay ay u fadhiisteen ay markaa u ajiibeen arrinkii uu waday arrinkan waan ku hambalyeynayaa labada ardaa aad baan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay waxaad samaysteen gubanimo iyo sharaf wanaaga iyo horumarka iyo barwaaqadu waxay ku jirtaa horumar nabadda markaa dadku markay barwaaqo galaan horumar yimaado ma dhici karto markaa in dadku iska hor yimaadaan ama ay isku laakiin si marka faqrigu yimaado markaynu ceelal badan dhisanno waxaa ceel laysku dilo iyo biyo yar in laysku dilo markaa way marka arrinku ma dhici karto inaan laysku dilo anigu waxaan ahay musharax u sharaxan golaha wakiilada doorashada la fili doono insha allahu tacala inay ka dhacdo gobolka sanaag ha hamuun kursi wayna haysaa waynu ku jirtaa inaanu kursiga baarlamaanka tagno waan u hanweynahay waana ku rajo weynahay hamuun kastoo laakiinse qofka haysta xaqaaiqa jira ayaa horyaalla runtii markii dib loo dhigay arrinkaa maan jeclaysan laakiinse haddana markaa madaxweynaha eegay sababayntii madaxweynuhu sameeyey waan akhriyey qodob qodob baan u akhriyey qodob aan macquul ila muuqani sababaynta uu markaa madaxweynuhu sameeyey kala saaridda labada doorasho sababayntuu sababeeyey meelaan ka dhafawan waayey waana ku qancay runti gobolka awdal gobolka sanaag gobolka sool buu hoodle intaba waxaa jirta saami qaybsiga in aada looga cabanayo taasoo markaa u baahan in xal laga gaadho waxaa aada ii galay hadalka qoraalka madaxweynaha ee ku qoran ee sheegaya arrintan ficil kasta oo degdega oo loo sameeyo oo arrinkan laga sameeyaa wuxuu mahadhow dalka ku reebayaa innaguna ma rabno wax mahadhow inagu reeba dalka wax mahadhow ku reeba wax qoomamo inagu reeba haddii lasoo saaro go-aan oo la yidhaaho gobolka maroodijeex iyo gobolka togdheer baa laga qaaday xubno oo loogu daray dhulka waxaa laga yaabaa xildhibaanadii hadlayey inaanay soo dhoweyn hargeysa reer hargeysa ahaa ee aan ka warhayn xaqiiqada gobollada ka jirta marka waxaan anigu aaminsanahay in arrintan si weyn loo galo oo markaasi aada looga baaraandigo inkastooon aaminsanahay in madaxweynaha arrinkan dambe ee xalin doonaa laftiisu inuu loo baahan yahay qof adag oo go-aamo adadag gaadi kara in loo dhiibo arrinkan dalka loo dhiibo si uu go-aan uga gaadho arrinkan qof kasta oo go-aan jileec lagu tuhmisan yahay waxaa laga yaabaa ma suurtageli karto inuu arrinkan xal maxamed xuseen jaamac telefishinka caalamiga star t v magaalada Hargeysa.